السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرم فاتوش فاملي السودو وادا وولاشين فاتوش شانال كدعواني سينو وفاتوش فاملي حدو ما انت ساكركو عالتي وحا ميسك نوصار لوتريجي اوفيشال واي لوتريجي بيكوس سهلا بذن فالسي ويديو علي فاتوش اي لوتريجي ما كسو هذا الشيد محادا عاي انا كمنو وحيني سميا بيكوس دادك شانال كي يكجر قف بو وحبو حيسايا داد المها حيسايان داد المها استومولس جاق إسرح حيسايان داد استومولس جاق المها بلاس لوتريق إسرح حيسايان داد وحا يقول ماشان يعني تعال إنه واحد برتان وعالمك وحكو أغادان أنا قولي آد بان إنكو فرح سنهاي داد سواي إذن كيبا إنك أركا أنا قول ما بس كصوها حد للهن ياح ما أنا إسكصوها حد لن إذن كأيا إيقا حضر سينا إلهي كسكو مركا وحيابا إذن كبركا حيسيسين أنا قنا دير قلم بإيه نقنيسا أو توبك بان سا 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 إسكا قسو دبر ديا من فهندين مركا ما أنت اللو تريقي بان كالي سيدا آد أكسون تهين لو تريقا إن وحا واي واس وح سنة كستا يونايتد ستيت بحسو وحا أو مريا إن سنة كي نمبر باي سميان انتا سوقف عيا وحيلين بقتي نصيب ودن كا كسوغالا أو ودن مكلا دوان سنة باق هيب أي كسوغاشا مركا إن وح أو لعاق لغا عربا ماهان وفري هدو بو يعني لعاق نقونا يا دي مركي أبليكيشن كي في زدي فاراس اي نقطو بو لعاق نقونا يا لكي مركي أبوح سري سلو ترقو وح لعاق ماهان أبليكيشن فري باي تجيسا وحيابها لقاربة وكوشي قدونا وحيابها سبت قريني ساس سميني ساس تعدو هدا انتا تشويس كاق قفل عكسي ستلا مبوحين كرو اي بوحي تعدو وحكا لقل اقليها بكوس عدقي واد قف واد ايه كرتا اي بوحي تاس ووح ترو عادي لكن هدي اد كمبيتر هيستو وح بوحسن كرتي وح لقاربة او الا ابورتي او ان اهين يعني دع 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 ابليكيشن اي سي سي ما هنا واحد كلمه جير دد بدن بونو سبحانك حدا 2020 كيلو بخي دد با شانالكي كو جيرو يره فاتوشي و نو سو بخي دد سومالي حتى قار جوغا با يري و نو سو بخي او كينيا اادي دون هاد الهيد ماركا و جرا و نو سو بخا دد دد بدن و اي سو دهن فاتوشي اي ما سو بخين سنتكان هدا با اوغو دد كي دحاي اي ما سو بخين انو جير دد او سو بخي اصل خريستين او سومالي ماركا تاسنا وا نصيب iyo qoraalka Ilaahay because markii la qori tuurta de qorigaas qof bu raaciya sama qof kasta ma raaciya marka ki la buuxsaday waaga hore wuxuu ahaa October 7 bu bilaabanay yes October 7 I think yeah mise September 7 iyo October 10 bu ku eka marka adi bil bu socdaya bil bu socday October iyo meelahaas buu ahaa een waa la buuxsaday cidii ka faa'iideystay waa ka faa'iideystay natiijadiisi waxa dhex galay coronavirus uu soo daahay waxa natiijadiisi la fiirsaday bishii shanaad ee haddana soo dhaafnay baal qof kasta uu eegtay in la doortay iyo inaan la dooran xaggaas buu ku dhamaaday markii dadku u soo baxay ayaa hadda ku jira processkii ahaa inay isdiyaariyaan oo buuxsadaan green card because markaa ku soo baxo oo wixii laga rabay dokumentiga wixii aad dirtid waxaad buuxsanaysa waxaas aad ku dirayso wax ku buuxinaysa waa applicationki green card oo wadanka aad ku soo gelidid oo ku soo bixi lahayd marka interviewga marka waxaas oo dhan applicationka waxa dhan dirtid wixii laga rabay interview baa qofka loo balamiyaa safaaradii ugu dhow buna aad ka soo qad Soomaaliya hadda joogtid waxa laga yaabaa in aad Kenya iyo meeshii ku dhow oo aad ka helaysay safaarad because Soomaaliya lagu ma dhaxmara ma fahanta middaasi waa saas waa dadku u soo baxay adiga hadduu kuu soo baxana de fatuush family kulama joogtay dadka yaqaana oo de anu maan dadka kula joogla ka caawin la samayn dadkii kula joogo meeshaas kuugu dhow caawin weydiiso oo proseska sida uu yahay u samee haddii aadan u samaynin hadhow aad giftid deadline buu leeyahy wax kasta waqti ay ku dhacayaan buu leeyahy maxaa kuu sahara midka cusub goormuu bilaabanaya midka cusub waxa uu bilaabanayaa October tan hadda bishan tobnaad ee nagu soo aadan ayaa waxaa la xareynayaa sanadka 2023 kii lagu bixi lahaa hadii Ilaahay idin gaarsiiyo because hadda kan la wado oo hawshiisa la wado dadkiisu waxay baxayaan 2022 kan 2021 ka hadda la xareynayaa waa kii 2023 lagu bixi lahaa 2022 baad wax maraysa 2023 baad ku baxaysa saas uu la socdo okay marka maxaa laga rabaa bisha 15-keedu bilaabanaya October 15-keeda ayuu bilaabanaya website-ka ana u soo sheegay cid kasta oo xiiseynaya famil ka dhan qof kasta wuu buuxsan karaa haddii aad 16 ka weyn tahay waad buuxsan kartaa from 16 to the end waad buuxsan kartaa intaa jirtid
فامل هدا اسلا دقين قسما انو هالقف بحسده قف كستا يا جاركس بو بحسن كرا هدا هلان قف يقان او فريغس او فايدي محا لقا قباعي وحا لقا قباعي انا هاي سيتي هاي سكول وحا لقا قباعي اد لو ربا فوتو انا هشيد بكترادي باسبورك انا هشيد يا ماشي عاد باسبورك هاي سيت النمبر كيسي داد با قار با اكسبشن لغا سمايا وستي ودامو حاجر باسبورو دان شقين هادي اد كوچرت اكسبشن كا واد سماين كتا هادي كلا باسبورك اغا نمبر كيسي ايا لغا ربا ان سيدو كلا وحا لغا ربا هاي سكول كاغا كلا مشيه جي سيد حد من ديبس هادو با لغو لهاي ديب لكن هاي سكول كاغا هادو حد ادا قرت واحيستا يسانتك يوحيد نهدون وحا لغا ربا ان اسليهين magacaaga sidoo kale ka taxadar magacyada waxa laga yaabaa in shahaadooyinkaaga iyo de magacyo kale kuugu qoran yihiin magacyo kale waxaan ka wada magacaagi oo de magacyo kale Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan ha iyo hakis sidii dokumentigaaga oo aad haysatid oo hadhow isticmaali doonto baasaboorkaaga iyo shahaadadaada iyo hadii aad dhalasho haysatid labadaba waxa waaye magaca kugu qoran waa inaan raacda waa dee wax yar isbedelaan hadhow waa lagu soo ceyrinayaa intaas unbaa laga rabaa iyo meeshii aad degan tahay haddii qof uu ku jira dibadaha oo kale oo aad ka dhiganaysid reference asagana waad gashan kartaa sidoo kale waxaad gelinaysaa macluumaadkaaga ma single baa tahay ma marriage baa tahay soo hadhow haddii aad rabtid inaad xaas qaadatid oo xaaskaaga ay rabto ilmahaaga inay ku raacaan waad buuxsan kartaa oo waad ku darsan kartaa haddii for example bal aabaha bis uu u soo baxo waxa uu qaadi karaa xaaskiisa uu sheegto awal yiri waa marriage iyo ilmihiisa 21 iyo inti ka yar 21 cunugu duu jiro uusan dhammaystiran uu ku raacayaa wixii 21 ka yar waa isqaadi karaa dadka waalidka ah dadka I mean ee familka ah oo hadda xaaska hadduu intuu u soo baxo itira odagaygii baa jira iyo ilmihii iyo wixii dhan ayakana green card bay buuxsanayaan oo waa xaquuq buu u leeyahay laakiin marka hore waa inaad tirahee waa lay qabaa oo marriage baan ahay kadib jeebada kale ma soo bixi karto ma dhihi kartid ilmaan haysta oo marka hore maxaa ugu soo buuxsan weysa haddaba waa laga arkay marka qaladaadka aad yareysid qaladaadka aad iska ilaalisid waxa ay ku badinaysaa biidnillaahi kariim inaad ku guulaysatid applicationka iyo macluumaadkaasna anigaba in la soo socodsiinay websiteyo badan oo dadka dhaca oo tuugooyin baa jira oo iska dhigaya inaad ay tahay meeshii wax laga buuxsanayo oo laga yaabo inay lacag weydiistaan waan ku celcelinayaa green markii aad buuxsanayso lotiriga lacag maahan websiteka waa free lacag maahan haddaba lacag meel ha iskaga bixina waa fatuush iyo taladeed yacnii haddaa qof siinayso dhays ii buuxi that's acceptable taas waa okay waa samayn kartaa laakiin website inuu ku weydiisto haddaad u baahato lotiriga inaad buuxsatid lacag geli ma jirto websiteyo badana waxaa jira dowladda isku akaysiiya oo dadka dhaca oo website beena macluumaadkaaga informationkaaga saas ku helayaan kana digtoodaan insha allah haddii wixii ku saabsan lotiriga anaa sii wadi doona insha allah waxaad uga baahatiin commentiga igu soo qor wafatuush family oo ku dhahaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.